وفتي وهجامي ليا سودان كقبتشو قبل هذا قلبيت كصومالي لان سودان معي عبد إبراهيم أي كم إذا هايين يوسف فانو وقدومي أورو كسامسون يسكرية دايرو كم إذا قبتشو قرر صومالي لان أي واحد كل لقاتين ماير كأي حل دبانة دقلا دكان كدقمة هين لي كتير سن مقالة لان رنا دل كإنجليزكا أي متاني هين مقالة بور مي حرج قبل كودل كل كاسيا يا واحد لك قوض هذي سيدي قاران أورورين لوجو بدلي لها مناسبة بور ما كم يستهين لي أو هيد مناسبة دقميد زنت كي بحال مرحلة kaasi lagu qabto qaraanka halkaasii laga ururiyeyna lagu deeqo dadyowgii ku waxyeelay duufantii sagal wanaay ku dhufatay heebaha gobolka Awdal gaar ahaan degmooyinka Lugaya iyo Bagi waxreen hadaba waxa halkaasii ka hadlay Sudan Maadi Cabdi Ibrahim waxaanu ka dhawaajiyay anagoonu joogna magaalada Hinley oo ay mataanayeen magaalada Boorama halkana ku dhigna sanad walba xaflad ay isugu soo baxayaan labada magaalo ee ku buhoobay walaaltinimada maanta waxaan u imanay magaalada Hinley in aan wax ka bedelo arrinkii oo mashaakilka iyo dhibaatada ku dhacday Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal sida xun ay dadku maad aragtay ee ugu barakaceen ay ugu dhinteen si arrinkaasi halkaas mashaakilka ka soo baxay ama inaga soo food saaray awgeed waxaanu xafladii ku bedelay maanta jaarati ama dhaqaale ururis aanu magaaladu nagala qayb galayso madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo xukuumadaba waan u mahadnaqaynaa dalalkii jaarka ee mataqaana ka soo jawaabay iyakana waan u mahadnaqaynaa Ciid Mubaarakna waan idin leenahay ciidii baasanka inagu haysa Ciid Mubaarak Rabadan taana jirkeeda Allah ayna siiyo geestooda waxa hadalka iska qadaba qaatay gudoomiyaha ururka Samsom iyo sakriye daayir waxaanay ka dhawaajiyeen sidaad walaalayaal ba ogtihiin waxa dhulkii ku dhacay dhulkeenii hooyo waxa ku dhacay masiibo dabeeciya oo nan hore looga arag dhulka Soomaaliyeed ama dhulka Afrika oo dhan deegaanadooda oo dhan hore looga arag baa ku dhacay arin sidaa darteed waxaan go'aansanay anaga oo gudigiya inaan xafladii ama arintii Boorama come to Hinley aan ku bedelno boror diiq iyo lacag ururtaan magaalada Hinley oo la mataana ah magaalada Boorama ujeedadan halkan u nimidna ay ahayd in dhibaatooyinka geeska Afrika ka dhacay khaasatan xeebaha Soomaaliland ka dhacay inay wixii mucaawano ay ka geysan karaan aan kala hadalo iyo xafladii sanadlaha ahayd ee maxay ahayday bandhig faneedka ahayday sanad kasta la qaban jiray aanu kala hadalo mas-uuliyiinta dawladda hoose ee uu horeeyay maayarka Hussein Atiye Jamaa Television Galamga Universal TV magaalada Boorama.